tahay ee gabagabadii barnaamijka ayaan daawadayaal isla sii gaaraynaa oo u sii siqaynaa ee tabaalaan soo qabanaya. Iska tabaale. Wuxuu ka mid yahay heesaha aadkii ugu maaragtay saameynta badan. Si wanaagsan. Erayada waxaa iska leh Abwaan Maxamed Cabdicali Miisaan. Laxankana adiga. Laxankana iska leh. Muusigada ayaa ku tub. Muusika Abuukar Xaaji Abuukariira. Abuukariira ku tub. Codkana waa isla Django. Aan idinkaga dhex baxa markan.
ku goostay hatta fararuqina waliba samirtala ku goostay hatta fararuqina usuta fahaydatut talaysat kala tagina usuta fahaydatut talaysat kala tagina Waliba samirtala ku goostay hatta fararuqina waliba samirtala ku goostay hatta fararuqina usuta fahaydatut talaysat kala tagina usuta fahaydatut talaysat kala tagina Saatin, iski utana sulayin